ciidamada Hiil Walaal 7 ee ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ayaa gargaar biyo dhaamin ah gaarsiiyay qoysas isugu jira barakacyaal iyo danyar kuwaas oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee dhacad dhanka kuleela bari ee Beledweyne. Gurmadkan biyo dhaaminta ah ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor ciidanka Jabuuti ee AMISOM ay deeq raashin ah u qaybiyeen qoysaska danta yar ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle kuwa oo ka dalbaday ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal 7 in gurmad biyo dhaamin ah ay u sameeyaan. intaasi kadib ciidamada Hiil Walaal 7 ayaa lacaga mushaarkooda ay ka jareen dadka barakacyaasha ah waxay ugu dhiseen baraag biyaha dadka loogu shubo si ay uga cabaan, waxaana durba isla maanta ay u bilaabeen gurmad biyo dhaamin ah oo booyado ay ugu keeneen. Gurmadkan biyo dhaaminta ah ee qoysaska danyarta iyo barakacyaasha isugu jira maanta ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal 7 ay u sameeyeen waxaa hogaaminayay Korneyl Cabdullaahi Muuse Cumar, taliyaha ciidanka Jabuuti Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan, kaas oo habeen iyo maalin u taagan caawinta iyo sugidda amniga bulshada gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cabdullaahi Muuse Cumar, ayaa qoysaska danta yar iyo barakacyaasha ka kooban waxa uu u ballan qaaday in ay had iyo goor ciidanka Hiil Walaal u taagan yihiin caawinta dadka Soomaaliyeed ayna sii wadi doonaan caawinta dadka reer Hiiraan ee Beledweyne ku sugan. Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM ee ka howlgala gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, Korneyl Xasan Jaamac Faarax, dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyay dadaalkan biyo dhaaminta iyo hirgelinta baraagta ah ee isugu jira oo ay sameeyeen ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal 7 ee Hiiraan ka howlgala. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kaga mahad celiyay saraakiisha iyo askarta ciidanka Hiil Walaal 7 ee Jabuuti ee AMISOM ee Beledweyne iyo guud ahaan Hiiraan ku sugan sida ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideystay gurmadka biyo dhaaminta ah ayaa u mahad celiyay ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal iyo saraakiishooda, waxayna sheegeen hirgelinta baraagta biyaha ah iyo gurmadka biyo dhaaminta ah ay u sameynayaan dadkaasi in intaba ay ku soo aaday xilli marxalad adag qoysaska ay haysatay. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha Soomaaliya oo ay ka jirto abaaraha aadka u xoogan, waxaana biyo dhaaminta Hiil Walaal maanta ay u sameeyeen qoysaska ay ku soo aadaysa xilli dhanka kale webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne uu aad u biyo yareeyay, midabka iyo dhadhanka biyahana ay isbedeleen, taasi oo keentay in dadka ay iibsadaan biyo booyado looga keeno deegaanka Ceel Gaal oo 15 kiiloomitir waqooyi Beledweyne kaga beegan, kaas oo aysan awoodin qoysaska barakacyaasha iyo danta yar dadka ah inay iibsadaan maadaama lacag ka badan $5 halkii fuusto la kala siisanayo. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.